intani maanta waxay tahay inaan kuu soo gudbinayno aan ku leenahay ogow oo xusuusnow inaad addoon ilaahay tahay, inaadan iloobin wixii lagu abuuray, inaadan iloobin maqsadka lagaa leeyahay, inaadan iloobin cidda keliyaha wax ku tari karta. abaar iyo mushkilad haddaad dareemayso, haddaad awlaad la'aan dareemayso, haddaad caafimaad la'aan dareemayso, haddaad maxaan ku dhahdaayay masiibo iyo dulmi cid ka haystaa jiro, ilaahay inaad xasuusnatoodan iloobin weeye fariinta. saddex mithaal baan ku siinaya. qisada koowaad waxaa lagu tilmaamaa ibnu abi dunya kitaab uu leeyahay inuu ku wariyey isagoo zuhdiga ka waramaya iyo allabariga iyo cibaadada qofka muslimka ah. waxaa kaloo wariyey xasan albasri isagoo anas ibnu maalik ka wariyey nin ansaariya inuu ahaa nin ganacsada, lagu tilmaamay naasik iyo waric xalaal miirad inuu ahaa xilligii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca shaam inay ahayd lagu tilmaamay, ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidleya oo u kaashado oo u weheshado oo dariiqa marisa waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey, ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa, yaa markii waddadii dhexda la sii marayay wuxuu yidhi waddadan inagu leex. waxa uu yidhi war waddadan haynagu leexina tanaa raadkiiyo dadka cagtoodu ka muuqataaya ina mari. wuxuu yidhi may anigu tanaan aqaano, tanaa dhow oo tanaa toobiya. waddadii ayuu ku hormaray ninkii, dabeedna markii hawd halkaas ah iyo kayn iyo dhul qariiba la dhex marayay iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. waxa uu ku yidhi intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto. wuxuu ku yidhi maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi, awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keliga ii dhashay, sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. wuxuu ku yidhi inta aan dilayba hadal fiican way yidhaahdeen, qofnase kama maqal. waxa uu yidhi waxaan ku yidhi waraa afar rakacadood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso? markaasaa wuxuu yidhi waxaad tukataa intaad rabto. waxa uu yidhi waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur-aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. aayadda qur-aankii waxay ahayd aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suua wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca allah. aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. ducaaduna waxay ahayd yaa waduud, yaa dul carshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. ducooyinkaas ayuu akhriyey, aqifnii yaa muqiitu aqifnii buu ku celceliyey. ducadaa markuu akhriyaayey ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayo dhaqso ayuu lahaa. wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo waadiga iyo togga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay waa u weydiiyey oo wuxuu ku yidhi ilaah baan kugu dhaariyay yaa tahay? wuxuu yidhi anigu malag baan ahay u xil saaran, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suua wayajcalukum khulafaa alard. anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka ilaahay u laabta, dadka alla waafajiya inay ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu iska rabtaagaa buu yidhi. dabeedna wuxuu yidhi yaa muqiitu aqifnii markaad lahayd albaabka koowaad ee samada gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaacaydii ka fadhii weynay buu yidhi, markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyey. waa aniga kuu kaalmeeyey buu yidhi, miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid. walaalle waxaan ku leeyahay kuma amraya, waxaan kaa dalbayaa si naxariisa shariidkaa kooban oo aayadaha qur-aanka iyo axaadiista iyo qisaska islaamigi ku duuban yihiin, cidda aad gaadhsiin karto oo dhan gaadhsii, inta kuugu jirta oo dhan la sheergaraysa.